kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda warqaad oo saacadahan oo kale aad la socotaan barnaamijka alaab waxaan idinkugu soo gudbinaa warbixinada qarsoon iyo falqaynta wararka arrimaha siyaasadda soomaaliya qodobada maanta daawadayaal aynu idin hayno waxa ugu waaweyn ra-iisul wasaare kheyre oo ka jawaabay dalabkii aqalka sare guddin u magacaabay xalinta khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hogaamiyaasha ku shirsan magaalada garowe oo muushin culus u abaabulay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare kheyre oo amar siiyey wasiirka difaaca iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka finla soomaaliya oo xeeladii hirshabeelle isku soo dhiibtay oo isticmaalaysa maamulada kale ee khilaafku kala dhexeeyo qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijku ay ka mid yihiin xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay soomaali laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi u diyaargarooba daawadayaal goornu qodobadaas oo faahfaahsanaa daawataan ku soo dhawow Dilaal abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga si fudud isaga iibi geli sawirka sheyga aad iibinayso geli faahfaahinta sheyga aad iibsanayso ku dhufo post la hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wada hadalka lana wadaag sawiro iyo locationka ka dejiso abka Dilaal Google Play Store mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa 23ka bisha 10aad ee October sanada 2018 haddaynu ku bilowno barnaamijka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray aqalka sare waxaana uu guddi u magacaabay xalinta khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamul goboleedyada qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo aqalka sare kala shaqeyn doona xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare kheyre oo jawaab u ah hadalkii ka soo yeeray aqalka sare ayaa guddigan maanta magacaabay waxaana ay ka kooban yihiin 4 wasiir oo ka tirsan xukuumadda kuwaas oo kala ah arrimaha gudaha maaliyadda amniga iyo dastuurka waxaana ay kala shaqeyn doonaan xubnaha aqalka sare sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaas oo muddo soo jiitamay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa gaaray heerka ugu xumaa kadib markii maamul goboleedyadu ay xiriir ku jireen dowladda federaalka hogaamiyaasha ku shirsan magaalada garowe ee xarunta Puntland ayaa muushin culus u abaabulay madaxweyne farmaajo 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa muqdisho ka jiray guuxoosaad ku aadan diyaarinta muushin ka dhana filla soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka qaarkood oo aan la shaacin tiradooda ayaa xog aynu helnay waxa ay sheegaysaa inay saxiixeen muushin ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane farmaajo qorshaha muushinka cusub ayaa xogta aynu helnay sheegaysaa inay gadaal ka riixayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka hogaamiya madaxweyne farmaajo xildhibaanada ugu badan ee wada qorshaha muushinka madaxweyne farmaajo ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa laga soo doortay deegaanada ay ka taliyaan 4 madaxweyne goboleed ee ku shirsan magaalada garowe waana mid ugu yaraan lagu qalqalgelinayo filla soomaaliya si ay cadaadisku uga yarayso maamulada oo qaarkood doorashooyin isku diyaariyey arrintan oo ah mid saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadlahay goobaha siyaasiyiintu isku arkaan ee muqdisho ayaa jawi kale gelinaysa siyaasadaha isdiidan ee soomaaliya waxaana xildhibaanada qaarkood oo la sheegay inay saxiixeen muushinka hadda ay shaaciyeen inaysan waxba ka ogeyn kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid filla soomaaliya xildhibaanad farxiye axmed xasan oo markii hore la tilmaamay inay ka mid ahayd xildhibaanada muushinka saxiixay ayaa iska fogeysay arrintan oo sheegtay inay cambaareynayso xildhibaanada golaha ka tirsan oo liiska ku daray magaceeda iyo saxiixeeda aniga oo ah xildhibaan farxiyo axmed xasan ma saxiixin qofna iguma matasho waayo waxaan ahay xildhibaan qaran waan garanayaa waajibka isaaran isla markaana mas-uul ayaan ka ahay dalka dadka iyo diinta xildhibaanad farxiyo oo sii hadlaysay waxa ay tiri aniga kullad ayaan ka tirsanahay waxay ii sheegeen ma jirto waxaan saxiixay ma jirto magacayga iyo qalinkayga aniga ayaa xor u ah
Mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana la hadlayaa inuu yahay mid ay wadaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu ku guuldareystay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha loo dhan yahay, sharciyada iyo qaabka doorashooyinka, dhismaha ciidamada xoogga dalka, xiriirka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, iyo tallaabooyin kale oo muhim ah dowladnimada. Mooshinka la hadalayo madaxweynaha Soomaaliya inay ka wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa uu imaanayaa xilli afar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku shirsiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isla markaana khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu muuqdo mid sii xoogaystay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Arrimaha Siyaasadda Warqaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar siiyey wasiirka difaaca iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, waxaana uu ku booriyey inay dardar geliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay ka qabtiri doonto baahiyaha ay qabaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo maanta xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya kula hadlay taliska ciidamada iyo saraakiisha ayaa amar ku bixiyey in la dardar geliyo qorshaha dib u dhiska ciidamada iyo xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka ayna u dhammaystirayso dhammaan agabka ay u baahan yihiin si ay gacanta ugu dhagaan deegaanada weli Shabaab ay maamulaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa bidaamiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ammaanan yihiin doorkooda iyo kaalinta ay kaga jiraan ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maadaama iyagu ay yihiin cidda kaliya ee dhiiggooda ku bixinaya ilaalinta calanka iyo cidda Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada saraakiishana uu amray inaysan ka daalin howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Shabaab oo weli ka taliya qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay marka la yiraahdo waa idinka kaliya. Wiilasha iyo gabdhaha aad madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saara. Kuwiina saraakiisha oo garbuhooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahooda ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saara. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin inaadan dhiiggooda ku ciyaarin. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqa hore, waxay u jeeddaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore, waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha in laga dhabeeyo isla xisaabtankaasnaba. Weli daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka Arrimaha Siyaasadda Warqaad ayaa la socotaan. Filla Soomaaliya waxa ay maamulada khilaafka la dhexeeya u adeegsanaysaa xeeladii ku soo xeragelisay maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in isticmaasho qorshe la mid a ka ay ku soo gacan gelisay maamulka Hirshabeelle, waxaana hadda ay doonaysaa in ay la heshiiso maamul goboleedyada iyadoo adeegsanaysa xeeladda ay u martay madaxweyne Waare. Xeeladan cusub ayaa laysku raacay kadib wadatashi madaxda dowladda federaalku ay la yeesheen la taliyaal sare, waxaana loo adeegsan doonaa fulintiisa waxgaradkii siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanada dowlad goboleedyada. Warar hoose oo aan helayn waxa ay sheegayaan in dowladda federaalku ay sidoo kale lacag ku qarash garay doonto xildhibaanada maamul goboleedyada si mooshina looga diyaariyo madaxweyneyaashiis adkayn doona oo qasab ay ku noqonayso inay dowladda ka codsadaan heshiis ay la galaan si looga yareeyo cadaadiska iyo xildhibaanada markaasi mooshinada ka keenay. Qorshahan waxaa fulintiisa kaalin weyn ka qaadan doona ku-xigeenada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale oo loo ballan qaaday xilal sare iyo lacago tiro badan sida la sheegay. Habkan cusub oo dowladda Soomaaliya u isticmaalayso maamulada hoostaga inay kula heshiiyaan waa nidaam si fudud ay isugu dhiibi karaan
madaxweynayaasha maamul goboleedyada maadaama adeegsiga qorshahan si degdeg ah u isku dhiibay madaxweyne waare oo loo adeegsaday xildhibaanada waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee dowladda galaangalka ku leh. Dowladda federaalka ayaa horey loogu eedeeyay inay ka dambeyso go'aanada ay kaga soo horjeesteen madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Puntland, mowqifkii madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ku hakiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa dadka qaar waxay qabaan haddii isticmaasho dowladda Soomaaliya inay soo dedeji karto heshiis ay la galaan dowlad goboleedyada maadaama xilkooda ay u baqayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kuwaas oo dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa timid kadib markii xildhibaan ka tirsan Kenya, dad Soomaaliyeed oo ku sugan qaybta diyaaradaha lagu sugo ku arkay gudaha garoonka diyaaradaha dadkaas oo badankood la sheegay inuu socdeen dalka Uganda, waxaana in ka badan 17 qof dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay inay ka xun yihiin tallaabada dowladda Kenya ee ku dhaqaaqday, waxaana uu shaaciyey in dadka la soo celiyay ay ku jireen dad haysta baasaboorro diblomaasiyadeed, taas oo sii xumeynaysa xiisadda ka dhalan karta arrintan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Arrimaha Siyaasadda Warqaad. Intaynu berito xilligan oo kale mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo. ku soo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan laagsaa siina share gray. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.